madaxweyne cabdillaahi nuur shirweyne looga hadlayay hannaanka dib u eegista dastuurka federaalka soomaaliya ayaa xarun lagu qabtay xarunta madaxtooyada filla soomaaliya waxaana kulankani shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare xasan cali qeyre guddoomiyaha golaha shacabka madaxda dowlad goboleedyada dalka maamulka gobolka banaadir guddiga dastuurka ee madaxa bannaan iyo kan kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya warbixin ku saabsan hannaanka dib u eegista dastuurka iyo halka uu marayo ayaa shirka laga jeediyey iyadoona lagu wado in bisha janaayo ee sanadkan 2018 la qabto shirweyne dib loogu eegayo dastuurka kaasi oo hore u baaqday bishii hore ka hor inta aan la gaadhin sanadka 2020 ayaa dowladda federaalka soomaaliya waxay qorsheynaysaa in la dhammaystiro dastuurka islamarkaana loo qaado afti dadweyne oo loo dhan yahay dowladda federaalka soomaaliya ayaa u muuqata in xoogga ay saarayso dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka soomaaliya waxaana xusid mudan in xukuumadda federaalka ay miisaaniyad lagu dhammaystirayo dastuurka ay u qoondeysay dad badan ayaa ka dul sugaya in la dhammaystiro islamarkaana la helo afti loo qaado dastuurka soomaaliya cabdiraxiin cabdulaahi honkabel tv magaalada muqdisho magaalada hargeysa waxaa maanta loogu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta qoomiyadaha ethoobiya wariye najaxaadan cunaayi ayaa warkan inoo haya magaalada hargeysa caasimada soomaaliya waxaa lagu qabtay xaflad 12 gurada kasoo wareegtay maalinta qoomiyadaha ethoobiya xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka ethoobiya u jooga soomaaliland wasiiro iyo marti sharaf aad u tiro badan hadal kooban oo uu goranalkaasi kasoo jeediyay brigadier general berho tasfaye oo ahaa wakiilka dalka ethoobiya oo fadhiya soomaaliland ayaa waxa uu ku sharaxay waxyaabaha u qabsoomay qoomiyadaha dalka ethoobiya waxaanu yidhi ethoobiya kazaree 26 aamataad mafiid lebarkaataa mita aamataad ብዙ ገጽታዎች የነበሩት የጸረ ዲሞክራሲ አገዛዝ ጦርነት ድህነት ፋላቀርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይቷል ከዚህ አስከፊ ሁኔታ ለመላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ለዘመናት ኦጎሬን ማንታ ኦአን ሁሴን ሰነድ ጉረደ 12ናደ ee ቆሜዳ ኢትዮጵያ ኤ አንግላ ሶ ቀይብ ከሸነ ወሐይ ታይ ፍርሃት አድ ያድ ኡቂመ በደን sida la wada ogsoo yahay xukuumadii kala duwanaa ee dimuqraadiyadeedka ah ee muddo dheer halganka hoggaanka dalka hayay oo sababay saboolnimo dib u dhac iyo dagaalo in ay dalka ku baahan si ay xaaladda qalabsan ay uga baxaan qoomiyadda Itoobiya waxa halkan qaraara ay la galeen xukunkii cabuurska ahaa ee dhargigii xukunka ay ka tuureen oo wixii ay sanado kun hamiyi jireen oo ahaa nabad iyo horumar waara oo dalka ka taaba gala taas oo ay damaanad buuxda u noqotay dastuurka dalka oo cod buuxa lagu ansixiyay taas oo xaqiijisay ummada reer Itoobiya luqadahooda dhaqanadooda diintooda iyo taariikhdooda si siban ay u isticmaali karaan una horumari karaan sidoo kale waxa dastuurka dalka lagu xaqiijiyay xuquuqda aasaasiga ah ee shakhsi ama koox dastuurkan oo xaqiijiyay kana turjumaya xaaladda soo jireenka ah ee dalka siiba xuquuqda aasaasiga ah iyo dimuqraadiga sidoo kale marka la barbar dhigo kan caalamiga ah waa mid ku dayasho leh oo ah dastuur casri ah ayuu yidhi brigadier general Berhayo Tasfaye sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka qabsamay Soomaaliland iyo sida ay labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay u sii wada xoojin karaan xiriirka u dhaxeeya waxaanu yidhi bakru Soomaaliland batakaayo salaamawna dimuqraasiyadu mudca yallan adnaqot iyagalas xafiiska qursuliyada oo loo eegmaday in dawladda Soomaaliland iyo shacabkeeda si wada jir ah uga wada shaqeeyaan dhinacyada siyaasadda nabadgelyada ganacsiga iyo xiriirka labada shacabi oo sii wanaagsanaanaya doorashadii madaxtooyada ee dhawaan ka qabsantay Soomaaliland una dhacday si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah oo u muujinaysa in ay qadarin mudan tahay xukuumadda cusubna in aynu wada shaqeyn diyaar u nahay baan jecelahay inaan halkan ka sheego wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland maxamed maxilla baqore oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi taariikhda ayaa ka dhacaysa Soomaaliland iyo Itoobiya waa dad walaalaha waa dad dadka siyaasiga markaan jaamacadaha dibadda joognay qofka Itoobiyaanka waa maskaxdii jira kuwa wadamada kale markaa dadka waynu iska xignaa haddaan Itoobiya Soomaaliland nahay xitaa maca Soomaalida kalaan ilaahda waanu iska xignaa waayo dadku fiican baa leenahay weligaa
intii ay xafladdaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya dhaqamada qoomiyadaha Soomaalida iyo oromada ee dalka Itoobiya. Najaadan Cunaaye, Home Cable TV, Hargeysa. Halka Daawud iyo Arwiin nagala socotaana waa televisionka Home Cable xaruntiisa Hargeysa. Wararka haatan soo gaarayna waxa kamida xildhibaanshiina Faliiro oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buray ee xarunta gobolka Tooreh ayaa mar uu maanta ka hadlay munaasabad xarig laga jiray rugbidiisa laga hirgeliyay xaafadda Aqal yar ee magaalada Buray ee xarunta gobolka Tooreh. Wuxuu eedeyn baan u soo jeediyay mas'uuliyiinta maamulka dawladda hoose, waxaana ka mid ah hadaladiisi xaafadu sida hore loo soo sheegay waa xaafadda barakacyaasha ee cusub, cidii kasta wuxuu qabatay way u baahayeen, laakiin waxa ka dhiman adeega ka dhiman waa adeegii dawladda hoose biigan iyo kuwa kale la midka ahba waxay tabayaan waa dhaqaalihii dawladda hoose. Shalay waxa la igula dagaalamay wada aanu dhagax dhigaynay oo mashruucan jiil biijiga la yiraahdo saddex isteetka hay'adu bixiyaan lagu dhisay lacagtiisa raga meesha marayay hawshii ay dayaceen iyo dhaqaale ayagu baabiyeen ayay dadka waxay laamiga uga sheegayeen ashuurtiini baan ku dhisayna. Sababadeedna waxaan anagu yiri markii hadalkii soo gaaray ashuurtii dadka lagu dhismaayo waxa lagu dhisayo waa JLBG-gi gacanta laygu saarayo gacanka hadal baa ka yimid arrinka hadalkaygii dambana waa laga saaray meeshii. Haddii waxa dadku inoo qabtay ibn aadanku waa inuu dafiro oo waxaynu inagu qabsan kari weynee dhaqaalaha inu baabiinay aynu inagu haddii beedankada laya ku bedelo waa waxyeelo. Waxaan leeyahay war waanu yiil mahadnaqayna hay-adaha noo qabtay maanta intana noo fuliyey. Wixii kale ama hay-adaha UN-ka ahaadaan ama hay-adaha kale madax bannaan ha noqdaan bay aynoo keenaan waanu idiin mahadnaqaynaa. waxaan leenay noo soo kordhiya laba galaso iskuula baa loo ansixiyey sanadkan sanadkii ku saddex ahaa dowlad hoose ahaan lama hayo meel alla meel la mariyey lama hayo lacagtiis been bay dadka u sheegeen golaha ansixiyey sanadkii 2016-kiiba ahayd allaana meesha waa taasoo ma hayso. geesta kale waxaan isku daynay inaanu arrintani wax ka weydiino mas-uuliyiinta maamulka dawladda hoose, balse noomay suurtagelin. muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo shaabaxayay isqabsi ba-an oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta maamulka dawladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ibraahim Faarax Macan iyo Home Cable TV, Burco. wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Soomaaliyana waxay soo dhaweyn u sameysay kooxaha ka qayb qaadanaya tartanka dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. wariyahayga Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo haya. iyadoo la filayo maalinta birita oo Jimco ah in magaalada Muqdisho uu ka furmo koobka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya waxay cashar u sameysay dhammaan ciyaartooyda kala socota maamuladaasi. iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadda wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya Qadiije Maxamed Yeere, xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, iyo wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo sportska ee dowlad goboleedyada. Qadiije Maxamed Yeere, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa dhammaan ciyaartooyda ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyadoona kooda daarantay in ay ciyaaraan ciyaar wanaag, iyadoona sheegtay in tartanka sanadkan uu soo kordhiyay shuruuc kala duwan oo sanadii hore aysan jirin shuruuc noocaas oo kale ah. waa tan Qadiije Maxamed Yeere oo ka hor hadlaysa dhammaan ciyaartooyda dowlad goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho. dhammaantiin marxalada kala duwan aan soo marnay, waxaan ku wada faraxsannahay in aan berrito bilaabayno noo furmaayo tartankii waqtiga dheer aan usoo wada diyaargaroonay. wasaaradda dhalinyarada iyo sportigana ku hadlayeen haddaadtihiin gobolka Banaadir ciyaartooydiisiini haddaad tihiin ciyaartooydii dowlad goboleedyada shanta ah oo ka soo qayb galay tartankan dhammaantiin ku soo dhawaada Muqdisho iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportka. kulankan keliya wuxuu dhacay caawa inaan wasaaraddu ay aragto ay wada hal mar oo kulan ah ciyaartooyda oo dhan lixdaas tartamayaal ee qaybahaas kala duwan ka imaanaya inaan hal mar wada aragno in aan ku maamuusay waxyaabo fara badan oo aan horey u jirin. waad ogtihiin Ahmed Suleiman, Home Cable TV,
magaalada Muqdisho. Gudoomiye ka xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu xaaliga ka taray rug booliis oo laga hirgeliyay xaafada Caaqil yare ee magaalada Burqo, sida warkani uu nagu soo diray wariyahayaga magaalada Burqo Ibrahim Macani. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid ayaa xaaliga ka taray rug booliis oo ay ahayd UNHCR ka hirgelisay xaafada Caaqil yare ee magaalada Burqo ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana ay fulinaysay hay'adda CCBRS. Ugu horreyntiina waxa halkaasi ka hadlay saraakiil ka mid ah eerahaasi UNHCR iyo waliba hay'adda CCBRS, iyagoona faahfaahin ka bixiyay mashaariicdani ay ka hirgeliyaan magaalada Burqo ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta noo farxada oo ilaahay ugu mahadnaqayna in saldhigan oo maanta imxaadeeno dhamaaday iyo mashaariic kale oo socda gobolka. Saldhigan waxaa lagu talagalay in maxayada kor lagu qaado in security-ga iyo amaanka in maxayada dadka danyarta ee ku dhaqan aafadan Caaqil yare. Saldhigan la kii ugu horeeyay gobolka aan ka qabano ma aha taraba sanadkan, waa kii labaad. Xaafada Cali Saleeban iyo 27 Mayba horaan uga fulinay, insha allahu noqon maayana adeegi ugu dambeeyay gobolka aan ka fulino. Waxyaabaha xaafada aan ka qabano ee kale waxaa ka mid ah solar system-kan socda, kaalmo la siiyo caruurta iyo dumarka jilicsan. Insha allahu CCBRS-na iyo gobolka wada shaqayn fiican baanu rajaynaynaa. Saldhigana wuxuu ka kooban yahay sida la soo sheegay 4 qol ayuu ka kooban yahay. 1 qol waxaa lagu talagalay in lagu xidho maxabuusiinta haweenka, ka kalena waa ragga. 1 qol waxaa fadhisan doonaa haddii la ka dhigo OB-ga. Qolka kalena waxaa fadhisanaya taliyaha rugta. Qolka kalena waxaa filaya inuu yahay store noqon doono. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye kooxaha gobolka Togdheer iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo odayaasha iyo waxgaradka xaafadaasi, iyagoona u mahadceliyay hay-adda CCBRS iyo weliba hay-adda UNHCR. Intii hawsha halkan maanta la qabtay ee ay qabatay hay-adda CCBRS, isla markaana ay mataqaana ay gacanta ugu weyn ay ka siisay UNHCR, aad baan uga mahadcelinayaa. Maaha anigu ka booliis ahaan, mahadbaad xoogna waanu haynaa hay-adda CCBRS. Intii aan gobolkan joogay, waa rugtii labaad ee ay halkan ka furaan. Saldhigan quruxda badan leh waan ku mahadnaqaynaa, hawlaha fara badan la wado waan ku mahadnaqaynaa. Waxaan mahad aad iyo aad u fara badan u celinayaa hay-adda CCBRS iyo hay-adda UNHCR oo labaduba wax la taaban karo xafadan ka qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa UNHCR iyo hay-adda CCBRS oo waqtigii adkaa aynu soo marray ee abaaraha meel walba ka qayb qaatay gobolka oo wax la qaban kara ka qabtay, hadday biidhaamiskii tahay, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, iyo hadday si kaleba tahay, nagala qayb qaatay. Ibrahim Farax Macan iyo Hon Cable TV Burco. Xildhibaane ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen guddi loo xilsaaray in ay wax u ururiyaan dadkii ay wax ka soo gaadheen qarixii soobe magaalada Muqdisho. Wariyahayga Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo haya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Mareykanka iyo sidoo kale dalka Sweden ayaa iska soo ururiyay lacag dhan 16,300 oo dollar oo ay ku caawinayaan dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qarixii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay iskuulka Soobe ee magaalada Muqdisho. Kurmadka dadkaas loo sameynayo ayaana weli si xooliya uga socda gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xildhibaanmaha Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayayna soo wakiisheen jaaliyadda si ay u soo dhiibeen lacagta si loo gaarsiiyo dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qarixii iskuulka Soobe. Haddaba maanta xildhibaanka ayaa lacagtaasi waxa uu ku wareejiyey guddi loo wakiishay inay baaraan dadkii waxyeelada ku noqday weerarkii iskuulka Soobe. Xildhibaanmaha Salaad oo lacagta ku wareejinayay guddigan ayaa ka codsaday inay si cadaalada ay ugu qaybiyaan dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa lacagtan. Jaaliyadaha kala jooga North America iyo Sweden lacag 16,300 oo dollara oo ka kala timid jaaliyadda North America ee magaalada Seattle, Washington, oo wakiil ay u ahaayeen gudoomiye Maxamuud Kudun Xiima, 2 Ugaas Cabdiqani Ugaas Nuur, 3 Xasan Xareed Cali. Waxaan rabnaa lacagtaas inaan idinku wareejino. Sidoo kale lacag ayadana ka timid magaalada Sweden oo jaaliyadda Sweden ay u soo wakiisheen gudoomiye Maxamuud Cali Xasan Afgooye, ayadana inaan idinku wareejino. Waxaan rabnaa marka inaan idinku wareejino lacagtaas 16,300 si loo gaarsiiyo agoomihii laga tegay iyo wixii dhaawaca sidii ay u kala gaarto duruufu ay u kala badan yihiin. Cabdulqaadir Xuseen Geedi oo ah gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray inay soo baaraan dadkii waxyeelada ku noqday qarixii Soobe ayaa kala wareegay xildhibaanmaha Salaad lacagtan, waxaana uu ballan qaaday inay si cadaalada u gaarsiin doonaan dadkaasi. Walaalaha gartay
inay walaalahood u soo kaalmayeen dadkii dhibaatada ku gaartay 14 October. sidaa dadkeed mataqaana dadkaas waxaan leenahay walaalo jira, annaguna waxaan ku dadaalaynaa sidii loogu talagalay, sidii u dhibaato badnaayeen iyo sidii u kala dhibaato badan yihiin iyo sidii u kala daran yihiin dhaawac iyo mataqaana iyo ogoontii laga tegay intaba inaan mataqaana gaarsiino ayaan ku ogyahay. sidaasna ugu warqaba wax allah wax dhacahayana ma jiro mataqaana oo meel kale la geynahayo ay arrimahaasayt. marka sidaa awgeed baa mataqaana waxaad ku kalsoonaataan inaad waxaad soo dhiibteen inaan mataan sideedu aan u gaarsiinayn. axmed saciid axmed, telefishon cable, magaalada muqdisho. ololaha nadaafadeedna waxaa laga sameeyey magaalada caabud waaqe gobolka galgaduud xilli la galay xilli roobaadka deyrta, ayaan la cabdilaahi jaamac ayaa warkaasi inoo soo diray. ololaha nadaafadeed oo laga sameeyey inta u dhexaysa ceelasha ilaa jidka taangiga ee xaafadda kowda luuliyo ee galbeedka magaalada caabud waaq ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mida bulshada. xaawa maxamed xasan good, guddoomiyaha nadaafadda laanta koowaad ee xaafadda kowda luuliyo, ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed. ilaahaygii weynaa oo waaxid ahaaba horta aan isoo qasbay. shaqadan waa mid anigu aan qalbigayga ka helay. qalbigayga waxaan uga helay in aan waxa caruurtii oo daasan, dadkii waayeelka ah oo daasan, dhibaatada magaalada haysta markaan arkay habeen haminana ka mid ah, saan buug u akhriyaya buug akhriyaya igu soo dhacday arrintan. waxaan keenay inaan qashinkaa shaqaale inta geliyo, aan qashinkaa magaalada inta tabarteeda aan ka suuriyo. markaan ka suurinahayo shin aan wataa ma jiro. waxaan u ku talagalay inaan xaafadda lacag ka soo songeeyo $1 iyo $0.5. shaqada waxaan ka bilaabay guriga xayir baan ka bilaabay. waxaan iga baxday halkaas lacag $40. waxaan ku xijiyey fafadhiya meel iyo siga dheer ku xijiyey. waxaa iga baxday lacag $50. ceelka la dhaho roob da'ay iyo dhanaane lacag $100 ayaa shaqaalaha ka shaqaynaya baan kula heshiiyey. aniga hadafkaygu waxa weeye dadkii oo daasan markaan arkay, dadkii aan muxuu ahaa diireen markaan arkay in inta tabartay qarashkan aan ka guro oo aan ka soo halka $1 iyo $2 iyo $3 iyo $10 qof walba raganimadiisa dadnimadiisa inaan ka soo aruriyo aan ka suuriyaan ku talagala. waxaan rajaynayaa xaafadihii waa kala baxeen xaafad kowda luuliyo laanta koowaad insha allah waxaan rajaynayaa 2 asbuuc kabacdi ayaa si kale isu bedeshay in la arki doono. cismaan xaashi cigaal oo ka mida guddiga laanta koowaad ee xaafadda kowda luuliyo ayaa sheegay inaysan ka cajisi doonin wadista ololaha nadaafadeed. meeshaan aan joogno waa isgoyskii taangigii jidka isbitaal midnimo hormare weeyaan. maalmahaano dhan guddiga nadaafadda waxay wadeen olola nadaafad. waxay ka soo bilaabeen ilaa roobday siiga dheere dhanaane. haddeer goobta u dambeysay isgoyska qashka u weynaabay marahayaan. dadkaas hay-ad uma dirsan, dowlad uma dirsan, cid kaloo dirsatay lama arko. guddoomiye xaawo arrintaas ka dhiidhiday gabdhihii deegaankay soo aruurisay xaafad ahaan kalaan ahaan qashinka la hor yaalla bilicda magaalada yaalla isgoysyada yaalla meel kasta oo laanta koowaad ka mida yaalla guddiga xaawo ee hoggaamisa ayaa nagu xilsaaran. ayala cabdulaahi jaama, telefishinka caalamiga ayuu hong kabel, magaalada caabud waaq. intaasna daawad yaal waxaan uga guud ahaan wixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalida iyo daafaha caalamka. intaan ku kulmi doono daawad yaal warkan warka xiga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. aabe ismaaciil xasan ducaale waa oday dhibaataysan oo lugaha ka fadhiya, waxa uu haystaa 2 ubad oo curyaan ah, waa danyar. dadka caruurta ay magaca arkaysaan iyo qaar kale oo hore oo sidan ku dhintay dhowaan, in dee amarka ilaahay baa ku dhacdo waa ilaahay amarkii, laakiin imaka waqtigaa xaadirka aynu joogno wax alla waxaanu hayo iyo waxaana dibadda ka haysiin karaa. aniga markii hore meelaha dhaqdhaqaaq jiray oo aniguna waa fadhiistay, jilbahan ka fadhiisto xanuunkana igu dhacay. dadka muslimiintii meel kastoo ay joogaanba walaalayaal inaa isoo caawisaan oo dadka ilaahay dartii anugu soo caawisaan. ismaaciil xasan ducaale waxa uu inoo sheegay inuu dhibaataysan yahay islamarkaana aanu haysanin wuxuu ku daryeelo qoyskiisa. ismaaciil waxa ummadda islaamku meel kastoo ay joogaa ka codsanaya inay u gargaaraan, uma hayo waxa uu siiyo, hooy yar ayuu haystaa uu ku jira, laakiinse nolol maalmeedkii ayaa uu u baahan yahay. ismaaciil waxaa ka dhintay wiil kaloo curyaana, labadan hadda uu haysta ayuu la wiil daran yahay.
walaal ilaahay uma waayin laxaadka inuu soo celiyo laakiinse inaga ayaa laynagu eegaya ubadkana kumay dhalanin iyagoo soconaya oo 87 jir da-doodu ay tahay ayaa la helay oo ay sida noqdeen walaal u soo gargaara walaal wixii aad kari karaysaan in ahay dartii u siiya maanta ayay faa'iido ku yeelanaysaa waxaana ku aafici doontaa maalin ay maanta ka khayr badan tahay walaal bishii barakaysteed ee rabadan ayaa soo dhow qoyskaasi inaga ayna sugayaan waxaanay u baahan yihiin inaynu caawino oo aynu garab taagnaano ilaahay uma waayin inuu laxaadkooda u dhammaystiro ilaahay ahantii uma waayin laakiinse inaga ayaa laynagu eegaya markaynu dadka jilisan u naxariisano ayaa ilaahay inoo naxariisanaya walaal ismaaciil iyo ehelkiisa u gargaara idinka ayaa u maqan ilaahay inagu baa u maqan cid kale uu garab ka sugaya ma jirto walaal wixii aad kari karaysaan walaalkeen ismaaciil ugu soo hagaajiya nambarka iyo akoonka shaashada kaaga muuqda ilaahay ayaa ubadka iyo awlaada iyo hantidaba idin barakayn doone maxamed cabdirasaaq waa bukaan jiif waxa uu yaalaa gurigooda muddo sannadii hal bila noloshiisu waa ay adag tahay waxaanu ka soo jeedaa qoys danyara hooyada dhashay waxay leedahay xanuunka haya iyo dawadiisa waxay iga daran nolol maalmeedkii ayaanan u haynin gacantaasi ma dhaqaaqayso halkaasay ku naban tahay adinkaasi ma fidsamayo halkaasuu ku dhegay adinkaasi halkaasuu ku oo ma fidsamayo kaasi ma laamayo taasi meel walba jidhkiisu uu ka guban yahay 13 bilood wax hadala iyo wax xugunaha midna laguma hayo walaalahayga islaamiga ah waxaan ka codsanhayaa wax dhaktar lagu geeyo wadanka waxba lagagama qaban karo inay wax ila qabtaan oo ila caawiyaan yaan walaalahayga dal iyo dibadba jooga ayaan ka codsanhayaa waxay noo sheegtay hooyadana dhibaatada haysata iyo wiilkeeda xanuunka la soo darsay waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa meel walba ay joogaan inay ilaahay dartii u caawiyaan hooyo waxay leedahay wiilkaygii maxamed waa dhibaataysan yahay danyar ayaanahay hanti uma hayo waxaan siiya ma hayo ummadda islaamku gaar ahaan soomaalida meel kasto ay joogaan haya caawiyaan ilaahay dadtii aynu caawino hantidaada ilaahay baa kuu barakaynaya maanta ka faa'iidayso intaad arkayso dadka jilicsan walle intaad dadka jilicsan u naxariisato ayuu allana kugu naxariisan doonaa ilaahay umuu waayin caafimaad innaga ayaa laynagu eegaya walaal wixii aad heli karaysaan ilaahay dartii ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada shaashadaydii ka muuqda sabaad iyo walaalkeed waa ay xanuunsanayaan waxay xanuunka la jiifeen muddo fara badan waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa inay garab siiyaan sabaad waxay tidhi walaalayaal aad baan u xanuunsanayaa anigiyo walaalkay waxaanu nahay dad danyara ma haysano hanti aan dhakhaatiir ku tagno sabaad xasan 18 sano iyay dhulka taallay adin baa laga amuursaday adinka 10 goor ka badan inta la qalay wax dawow la gaaray ma jirto weyday dibadda la qabsiimay halkan waxay ku kabmaysaa ma jirtay noqotay xaaladeedii dibaddii awood baan u waayay awood ma hayo ilaahay baa awood leh muslimiinta aan u cabanayaa oon awoodayda u sheegay khatar xasan dhikar baa ku dhuftay isaga bergii hore noo dhaqdhaqaaqayay dabeedna xin jir baa dhakada fadhiisataale madaxa waxaa la doonayay inaan dibadda la geeyo halkana de wax loogu qaban kari waa labada caruur ee dhalashay isxigeen dhibaatadaasaan haysatay ayaa muslimiin noo naxariisto dhibaatada noo kaco naga soo furta ninkii wax noo dhaamo waay xanuunsanayaan labaduba xanuun ayay la ildaran yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay inaynu ku cibro qaadano innaga ayuu nagu eegayaa markayn dadka jilicsan u naxariisano ayaa ilaahay inoo naxariisa